kelimadaas oo ku saabsan munkaraadka wadankeena ka dhacay oo faraha badan oo qaybiba mar ay soo cusboonaanayso wadankeena sida la og yahay waxaa dib u dhigay shacabkeena iyo maamuladeena iyo dowladda Soomaaliya ka dhasha waa munkaraad ilaahay lagu caasinayo subxaanahu wa tacaala oo dhinacyo badan ka imaanaya dilka ka mid ah aan loo meeldayay oo maalin walba dadka la laynayo oo la xasuuqayo waxaa ka mid ah xalay wixii garowe ka dhacay oo bulshadu badanaaba ay ka warhayso gabar inay wax loo bixiyey bandhig faneed magaaladan ay ka dhigtay asturkii iyadoo iska dhigtay inay bandhigaas dhigtay meel walba laga daawanayo dad ay ka qayb galeen goob ganacsi lagu dhigay ciidankii ammaanku uu ilaalinayay arrintaasi horta waa nasiib darro inay waqtigan ku soo beeganto waa mare waa diin la'aan oo diintii ilaah meel lagaga dhacay waa akhlaaq la'aan ummadda akhlaaqdeedii la burburinayo waa xishood la'aan waa amni la'aan maxaa yeelay meeshii ilaahay lagu caasiyo amni lagama helo sidoo kale dadka damiirkoodii iyo diintoodii ayaa bulshada lagu soo duulay waana midda keentay runtii dadku inay ka xumaadaan oo wax allaale wixii iimaan uu ku jiro arrintaas ay ka xumaadaan oo meelaha wax lagu qorqoro oo dhan bulshadu ay tuftay waxaasi wax la midka ah waxaas horta inayna ku soo laabtaan waqtigan iyadoo la og yahay dadka badankiisu ay og yihiin waxyaalihii dowladdeennii hore burburiyey kow inay ka ahaayeen akhlaaq xumo maxaa yeelay markii ammaanada lagu ciyaaro daacad darradu ay barato fuxshigu uu bato zinadu ay barato dowladdaasi iyo mujtamacaasi waa burburaya heesaha iyo waxyaalaha la tumo shicaar bay u ahaayeen kacaankii sida la ogaa hubka ugu horeeya oo bulshada uu ku dhumiyo bay ah wixii oo dhan ah inagoo arkaynay isla dumeen maanta magaalada Garoowe iyadoo amni haysata iyadoo aynu ognahay sidii quruxda badnayd oo xafladdii meel walba la isaga yimid ay ku dhacday oo amniga ah in meeshaan ilaahay wax shukri liqi lahayn abaalkeedu uu noqdo gabdho isoo qaawiyey oo da'yartii wiilashii iyo dhallinyaradii iyo gabdhihii halkaas hortooda ay iska ruuxaan oo fisqiga ay ka sameeyaan nicmadii ilaahay ina siiyey oo laga abaal ka dhacay wey waxaasi wax la midka ahi inay shareecadeenna aysan ku banaanayn oo ay xaaraan tahay bulshadu waa ka dheregsan tahay inta iimaanka leh qur-aanka ilaahay ku xarimay xadiiska nebiga ayaa nebigana ku xarimay sala allahu calayhi wasalam ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله تقريبا مفسرين تي مسلمين لغا سو بلابا اصحابتي عبد الله بن مسعود عبد الله بن عباس جابر عكرمه حسن البصري مجاهد كل غود waxay ku tagaan inay aayadaas ay ka hadlayso al-ghina heesaha inay ka hadlayso الله يرى ومن الناس من يشتري له الحديث ليضل عن سبيل الله ذاتك وحا كم اذا قيب ايبنيا ور باطل وبيانا بي ذاتك اي ايبسنيا اما اي ايب جينيا سي اي ذاتك اوغو دميان علم الان الهي وحير اولئك اللهم عذاب مهين مركله ايات دي واستفسس من استطعت منهم بصوتك واجب عليهم بخيلك ورجلك وشارك في الأموال والأولاد
bisawtika saasaku culimadu waxay yiraahdeen sawtka shaydaanku waa heesaha sawtka shaydaanku dadka uu ku dhuminaya kow heesaha ka ah dadkaas aan akhlaaq lahayn ay qaadayaan afarta madhhabadood imaam shaafici raximahullahu ta'ala abu xaniifa axmed ibnu xambal imaam maalik waa isku waafaqsan yihiin heesahaas markay muusi leeyihiin oo sidaa loo tumayo inay xaaraan tahay bal culimmada in badan waxay soo rareen inay tahay ijmaac culimmada muslimiintu aysan u kala leexan inta warkooda la qabto arrintaas nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis cadcad buu ku xarimay waqtigaanoo kale nebigu uu ka sii waramay la yakuununa min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira waalkhamra waalmacaazifa waxaa imaan doona ummaddeeda laga heli doonaa qaar xalaashan doona wixii ilaahay xarimay oo maxaa ka mid ah zinadii baa ka mid ah khamradii baa ka mid ah waxyaalaha la tumaa ka mid ah macaazif maxay tahay waa heeso muusi la tumo wey kulli culimmada xadiiskaa fasira isku waafaqsan yihin xadiiska imaam bukhaari baa soo saaray asaxu lkutubi bacda kitaabi illaah axaadiis kaloo dhowro saas nabiga uga sugnaateen waa jiraan sala allahu calayhi wasalam arrinta halkaa shareecadeenu dhigtay in si calan ah oo aan qarsoodi lahayn iyadoo mujtamacu uu ka xoroobay markii kacaankii uu tegey waxyaalaha mujtamacu uu ka xoroobay ka mid ahay oo la tufay dadkii markii diintii la bartay in badanoo ka mid a ilaahay loo noqday wixii la tufay bay ka mid ahay bacda soddon sano in la soo celiyo maanta oo si calana weliba bannaanka loo soo dhigo xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam bal u fiirsada kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin ummaddayda oo dhan qofku hadduu dambaabo ilaahay xaggiisa waa laga cafinaya ilaa kuwa xumaanta iyo macaasida bannaanka soo dhigta mooye xadiiskan wuxuu ku fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam nin intuu habeenkii xumaan sameeyo subaxdii ka sheekaynaya oo kale wey xalay waxaasaan sameeyey bal ka warraba markuu qof xumaanta samaynayay warbaahintii oo dhan u yeertay si inta meesha ka maqan keliya aysan dambaabine ummadoodna ay ula dambaabto facebook iyo meel kasta wax la geliyo la geliyey oo le arkaayo xumaantaasaan samaynayaa asturkii iska dhigay akhlaaqdii iska dhigay xishoodkii iska dhigay arrintaa horta inay dhacdaa nasiib darre ahay mar kalena waa inaysan soo noqon waxa waxaasoo kale wata horta in la soo dhoweeyo waa xaaraan in guryaha laga kariyo waa xaaraan huteellada ay wax ka tumayaan in laga karaysto waa xaaraan waa la dambaabayaan dadkaas waxay noqonayaan dad xumaanta ugu kaalmeeyey in la casumo oo waddanka la keeno waa xaaraan xadiiskii saxiixa bal nebigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam xadiiskii ay ka mid mandabax lacana allahu man dabaxa likayri illaah lacana allahu man lacana waalidayh lacana allahu man gayara manaara alardi dadka ilaahay lacnaday waxaa ka mid ahaa man aawaa muxditan qof dembiile ah qofka hoosta gashaday ilaahay caasinaya qofka soo dhowaystay oo dumaya oo soo dhowaynaya lacnad ilaahay baa ku dhacday waxa waxaasoo kale ah kulligeen waa inaan ka hortagnaa inay dhacdayna xalay waa nasiib darro dadkii oo damiirkoodii iyo diintoodii iyo iimaankoodii lagu soo duulay weeye wax hawl yar ma ah tijaabay ahayd mujtamaca kan kiiradiisa iyo diintiisu meeshay joogto iyo akhlaaqdiisa la tijaabinayo in carruurteenna gabdhahayna iyo wiilalkeenna wiilasheenna fuxshiga iyo foolxumada iyo zinada ilain heesuhu waa bariidu zina ibnu mascuud wuxuu yidhi waa bariidu nifaaq qofka heesaha aakhirka munaafiq buu noqonaya dadka heesaha jecel qalbigooda diintu waa ka baxaysa qur-aanku waa ka baxaya waxaa in la joojiyo kow xilka ugu horeyta dowladdu saaran yahay waddanka iyadaa mas-uul ka ah labada xil oo dowladdu ay qaaday waxa weeye ximaayatu diin wa siyaadatu dunya diintaa horaysa dadka diintooda in loo ilaaliyo
kow horta dawladdu waxaas inay magaalada ka dhacdeen iyagoo arkaya waa nasiib darro waliba la yiraahdo ciidanka dawladda ilaalinayay ciidankii la rabay akhlaaqda iyo amniga ummadda iyo diintooda iyo akhlaaqda inay ilaaliyaan akhlaaq xun meel lagu sameynayo inay waardiye ka qabtaan waa nasiib darro sidoo kale isnimada odayaasha dumarka dhallinyarada kulli xil baa ina ka saara waxaas iyo waxa la mid a qof waliba intuu ka hortegi karo inuu ka hortago afka in lagaga hortago in maxaanku yidhaahday ciddii mudan in la gaarsiiyo in la gaarsiiyo in laga hortago tijaabay ahayd mashxab baa layna geliyey mashxabka waa la yaqaanaa baan u malaynaya raashinku noocu yahay marka la ogaanayo mashxabkaas yuusan guulaysan ilaah idankiisa